malintii toddobaad ee dhinaca ololaha dhinaca doorashada kambaynka somaliland lagu tartamayo kursiga ugu sareeya madaxtinimada somaliland oo u lahaa xisbiga ucid ayaa saaka si ballaaran lagu soo baxay. taageerayaasha kala duwan ee xisbiga ucid ayaana isku soo urursaday xarunta khayriyadda ee magaalada berbera, halkaasi oo ay kala hadleen guddoomiyaha xisbiga ucid ee gobolka saaxil khadar jaamac aadan iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbigaasi ucid master siciid. waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee saaka mas-uuliyiinta ucid ay ka jeediyeen khayriyadda magaalada berbera sida tan: waxaynu insha allah aynu doonaynaa maanta inaynu kusoo gabagabeyno oo aynu doorano usadaxa maanta labada xusbe ee tartamaya, saddexda xusbee tartamaya xusbiga ucid. wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha u fara badan injineer fasal cali waraabe, wuxuu kaga duwan yahay markale ti labada xusbe kale waxa badan. marka waxaan leeyahay kadiweynaha reer berbero bulshada reer Soomaaliland oo dhan u diro war dimuqraadiyaddii aynu qaadanay, nidaamkii xisbiyada badan aynu qaadanay, kulmiye iyo wadaniba way idinka baabiiyeen. maanta ayna leeyihiin wax waliba waa qabyaalada talla iyo reer Hebeley. xisbiga ka nadiifi waa kuma beertii jacaylkee boodhari ku aasnaa barta badda mawjadeeda iyo beelaha macaan ee berbera ima nabad baa. waxaan halkan idinka sidaa aan fariin hawada u marinayaa ummadda reer berbera weyn oonu cod uga fadhino saddexda xisbi qaran. waa saddexda xisbi qaran, laakiin annaga kaayagu wuxuu kaga duwan yahay. wuxuu ku xukumayaa diinta islaamka, diinta islaamka waxdeed. diinta islaamka wax ka wanaagsan oo la raacaana ma jiro. marka waxaan idinka fadhinaa cod haddii ilaahay idhaa waanan idin salaamayaa. dhallinyarada ee himilo ah guddoomiye ku-xigeenka hablaha codkaaga iyo waxaan la garab taagannahay xisbiga cadaalad iyo diinta ku dhaqmaya injineer Faysal Cali Waraabe, soo codkeenna ballanteennu maaha. kadib waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, haddii aa codkiinaasi na siisaan oonu ku guulaysanno, waxaanu annagu idiin qabanaynaa qabyaalad idinku dhaqi mayno ee diinta islaamkan idinku dhaqaynaa. go'aansannay aniga iyo beesha aan ka soo jeedaaba inaannu codkayaga siino xisbiga ucid. magaalada ganacsiga ee Soomaaliland anigoon meelka macaawu halka ka maanta halka ka khudbadaynaya, war biyo inagu filan miyaynu haysanaa? dhakhtar inagu filan miyaynu haysanaa? iskuullada reer berbera waxay u geeyaan caruurtooda iyo jaamacadahaba waxay u geeyaan burco iyo hargeysa, taasi miyayna qabataa?